wararka telefishinka bulsho uu ka helay maxkamadda gobolka Marooda Jeex waxay sheegeen in la sii daayay 9 kamid ah dadkii lagu xiray mudaharaadkii xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ay dhawaan ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa oo ay heleen xurriyadoodii. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in dadkii lagu xiray mudaharaadka maalinta Arbacada iyo sidoo kale maalinta Khamiista la horkeeni doono maxkamadda gobolka Marooda Jeex. Sidoo kale maxkamaddu ay go'aan ka gaari doonto dadkan ayaa lagu xiray dhawaan mudaharaadkii ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana ku xidhnaayeen qaar ka mid ah xabsiyada dalka. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.